شركان waa shir sanad la oo loo yaqaan Africa Oil and Power waxa ka soo qayb gala wadamada Afrika ee howlaha ka shaqeeya arrimaha energyga petrolka iyo gaaska sanad koran waan ka soo qayb galnay sanadkan waan joognaa hadda wataay muhiimadda uu leeyahay Afrika shirka noocaan oo kale maxay tahay Afrika muhiimad weyn ayuu u leeyahay shirkan waxa lagu soo bandhigaa horumarka ay Afrika ka gaartay dhinaca energyga iyo gaaska iyo petrolka wadamada ka shaqeeya howlahaas Soomaaliya waad ogtahay waxay rabtaa inay ka mid noqoto wadamada soo saara petrolka dhawaan hadii Ilaahay yiraado sidaas darteed waxaan markasta shirarka caalamiga uga qayb galnaa inaan Soomaaliya ka iibino adduunka intiisa kale shirkadaha caalamiga iimaanaya shirarka waaweyn iyo wadamada Afrika inay arkaan in Soomaaliya horumar joogta oo sanadba sanad ka dambeeya ka socdo wataa wasiir marka imisa wadana joogta maanta halkan madaxda joogta maxay kaliin wasiiro madaxweyne ayaa jooga waxay ahayd inuu furo madaxweynaha Senegal oo ka baaqday laakiin waxaa joogo dhowr wasiir oo ilaa iyo 10 gaaraya waxaana hormuud u ah wasiirka macdanta iyo energyga ee South Africa oo shirka host gareynay iyo hay'ad ugu weyn oo Africa Oil and Power liirada oo shirka qabanqaabinaysa ma laga hadlay arrimaha maalgashiga Afrika sida ognahay Afrika waxay u baahan tahay maalgashi xoogan oo kala soo baxda qeyraadkeeda kaalinta Soomaaliya kaga aadan ama rajada Soomaaliya ka leedahay samaxay tahay Soomaaliya waa wadanka aan isleenahay hadda uu ku soo xigaa maalgashiga Soomaaliya waxay soo bandhigtay inay diyaarisay dhamaan sharciyadii lagu maalgashan lahaa ha noqoto key petrolka ha noqoto xeer nidaamiyashii petrolka iyo macdanta ha noqoto heshiisyadii laga gaaray wadaaga iyo khayraadka ka dhexeeya Soomaaliya dawladda federaalka iyo dawladda goboleedyada iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen inay hore u mariyaan dhinaca soo saaritaanka khayraadkooda dabiiciga ilaa kumanaysta wataay wasiir waxaa la soconaa amni darro ayaa inay ka jirta lagu tilmaamaa Soomaaliya sidee ku suuragali kartaa marka inay ku dhiiradaan shirkadaha ama shakhsiyaadka kale ee doonaya Soomaaliya inuu maalgashto Soomaaliya maanta Soomaalidii hore kale ma aha Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi waxaana hadda maadaama aan rabno inaan adduunka kala qoonin in maalgashadaan Soomaaliya ka bilaabayna dhinaca badda oo aan ka baaritaan badan lagu sameeyay qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya isla markaas lagu sheegay inuu ku jiro kayd fara badan oo shidaal iyo gaas ah wataay Soomaaliya u diyaarsan tahay xilligan in maalgashi lagu sameesto marka haa way u diyaarsan tahay in maalgashi lagu sameesto waxaan iibineynaa waa inaan Soomaaliya aan u helno maalgashi caalami ah oo ku saabsan khayraadka dabiiciga in halku idii maraya marka qorshihii soo saarida khayraadka ku jira Soomaaliya gaar ahaan shidaalka oo ahaa waxa markaas diirada idin saaran qorshihii lagu soo saar lahaa shidaalka Soomaaliya inta badan aasaaskiisa waan dhignay shuruucdiisa waan ka shaqeynay sharciga petrolka waxa meel mariyay golaha shacabka waxa uu sugayaa inuu in ansixiyo aqalka sare sidoo kale kadibna madaxweynaha uu saxiixo kadib waxaan fursad u haysanaa inaan la fariisano shirkadaha caalamiga ee markasta nala soo xiriira ee danaya inay maalgashadaan Soomaaliya waana buuxaan shirkada waaweyn oo caalami ah oo danaynaya inay maalgashadaan Soomaaliya